kusoo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saro gambeelka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ra-iisul wasaaraha magacaaban oo dalab culus hordhiga xildhibaanada beelweynta hawiye islamarkaasina qaarkood la kulmay maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee dalka ayaa la kulmay xildhibaanada iyo mas-uuliyiin qaar ka mid ah beelaha soomaaliyeed ee ku sugan magaalada muqdisho gaar ahaan xildhibaanada hawiye kulanka ayaa ku saabsanaa taageerada ra-iisul wasaaraha iyo sidii codka kalsoonida ugu heli lahaa baarlamaanka federaalka soomaaliya iyadoo ay goobta joogeen ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya u badan yihiin qaarkood xildhibaana hawiye waxaa sidoo kale kulankaani ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaawe maadaama uu hirshabeelle asigana xildhibaano badan ay ku leeyihiin ra-iisul wasaare rooble ayaa dadaal ugu jira kasbashada xildhibaanada sidii kalsooni buuxda loo siin lahaa islamarkaasina uu guulaysan lahaa si kastaba ha ahaatee kulamo xasaasi ayuu ka wadaa magaalada muqdisho islamarkaasina inta aanan la geynin ka hor baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale xog xasaasiya madaxda maamul goboleedyada oo walaac xoogan qaba iyo ujeedka ololaha ay wadaan wixii ka dambeeya markii wadajir loo shaaciyey heshiis doorasho oo dhex mara madaxweyne farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedka waxaa muqdisho ka bilowday kulamo siyaasadeed iyo olole xoog leh oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ee soomaaliya oo weli ku sugan muqdisho ayaa mid kasta waxa uu casumaad gaar ah u sameynayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku metela deegaanada dowlad goboleedkiisa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa shalay casumay xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay deegaanka jubbaland wuxuuna u jeediyey khudbad uu muuqda mid uu ku beer la xawsanayo sidoo kale madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed ayaa iyagana maanta midba gaar u casumay dhammaan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada ay ka tirsan yihiin maamuladooda madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayay isna caawa kulan casho sharaf ahi ugu casuman yihiin xildhibaanada dowladda dhexe ka soo gala deegaanada puntland madaxda dowlad goboleedyada ayaa hal ujeeddo ka leh kala xudxudashada xubnaha baarlamaanka federaalka waxayna ku adkaynayaan fariinta ah inay ansixiyaan heshiiskii dhowaan lagu kala saxiixday filla soomaaliya ee laga gaaray hannaanka ay u dhacayso doorashada soomaaliya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo sida ka muuqata qodobadii heshiiska madaxweyne farmaajo uga guulaystay sidii ay wax u rabeen ayaa cabsi ka qaba in heshiiskaasi lagu fashiliyo ka hortaga baarlamaanka ama in baarlamaanka ay soo celiyaan cabsi badan ayay ka qabaan in baarlamaanka diido heshiiskaasi taas oo ku kalliftay inay gaargaar u shiriyaan iyaga oo ka wada dalbanaya hal qodob oo ah ansixinta heshiiskaasi calansida media wuxuu ka heshay rabitaanka madaxweyne farmaajo ee meelmarinta heshiiskaasi ayaa ogaatay in madaxweynuhu uu doonayo in mar uun uu dhaafo culayskani ka haysta dariiqii loo mari lahaa doorashada dalka islamarkaasina baarlamaanka uu ansixiyo heshiiskani si qodobadii heshiiskaasi loogu jiheeyo doorashada dalka ka dhacdo si kastaba ha ahaatee iyada oo ay jirto in madaxweynaha doonayo in heshiiska la meel mariyo ayaa haddana waxaa weli jira shaki ay qabaan madaxda maamul goboleedyada iyo is-aaminaad la-aan weli ka jirta labada dhinac taas oo keentay qorshaha ay wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay xildhibaanada dhammaantood ugu codsanayaan in heshiiskaasi haddii la horkeeno baarlamaanka si toos loo ansixiyo dhinaca kale taliyaha cusub ee ciidanka amisom loso magacaabay uu ku baaqay xoojinta la dagaalanka ururka al-shabaab taliyaha ciidamada howlgalka midowda afrika ee soomaaliya amisom ninka lagu magacaabo diomede ayaa kormeer howladeed ku tagay ciidamada amisom qaybta shanaad ee ku sugan magaalada jowhar booqashada ayaa qayb ka ahayd isbarasho ee uu ku marayo dhammaan lixda waaxood ee amisom degan yihiin ciidamada burundi oo ka hoos shaqeeya amisom ayaa gacanta ku haya qaybta shanaad oo xaruntoodu tahay magaalada jowhar halkaasi oo xarun u ah dowlad goboleedka hirshabeelle oo qiyaastii 90 kilomitr u jirta magaalada muqdisho taliyaha ayaa madaxda ciidamada amisom kala hadlay dardargelinta waxqabadka ciidamadaasi iyo ka qayb qaadashada la dagaalanka ururka al-shabaab iyo soo celinta nabadda deegaanada hirshabeelle ee al-shabaab hortaagan yihiin waxa uu sidoo kale ugu baaqay in ay ka qayb noqdaan sidii al-shabaab looga saari lahaa meelaha ay gacanta ku hayaan xog xasaasiya shir shaki siyaasadeed abuuray oo ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina rag aada u culus oo mucaarad iyo muxaafid ahay wada kulmeen qada sharaf uu madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeedda soomaaliya mudane cabdicasiis lafta gareen ku casumay dhammaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya labadiisa aqal ee kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed soomaaliya ayaa
shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaasina rag aad u culus ayaa ka soo qayb galay sida gudoomiye hore ee baarlamaanka mashiinka ugu culus siyaasadda Master Jawari, waxaana qaba sharafta ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muude, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Maxamed Sheikh Cusmaan Jawaari iyo Mudane Aadan Maxamed Nuur Sheikh Madobe. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale joogo xildhibaan dalxa iyo xildhibaano aad u fara badan. Kulankaasu aad u cusla ayaa shaki weyn abuuray oo siyaasa isla markaasina guuxaasi laga dareemayay filla Soomaaliya. Dhinaca kale, qaramada midoobay oo ballanqaad muhiim ah u sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swama ayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay la qaatay saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka oo saacado ballaaran qaatay ayaa waxaa looga hadliyay xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa diiradda saaray doorashooyinka soo socda 2020-2021, gaar ahaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa ammaanka doorashadaasi. James Iswama ayaa ballan qaaday in qaramada midoobay ay booliska Soomaaliya ka caawin doonto ammaanka doorashada soo socoto, isla markaasina ay garab istaagi doonto. Dhankiisa, taliye Xijaar ayaa ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya ugu mahad celiyey sida uu mar walba u garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaramada midoobay ayaa si weyn Soomaaliya ugu caawiso dhinacyo dhowr ahi sida arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo taageerada dhanka ciidamada. Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Puntland oo kulan xasaasi yeeshay. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weheliyaan labada gudoomiye ku-xigeen ee aqalka sare. Kulanka oo ka dhacay guriga gudoomiyaha aqalka sare ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda uu dalku marayo, waxaana gudoonka aqalka sare uu madaxweynaha ku bogaadiyay doorkiisii muhiimka ahaa ee samada bixinta dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda inteeda kaleba. Gudoonka aqalka sare ayaa siyaabo kala duwan kulamo ula qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ee magaalada Muqdisho in ay ka shiraan arrimaha doorashooyinka dalka looga hadlayo, isla markaasina halkaasi go'aan xasaasiya laga soo saaray. Dhinaca kale, Bile Cali Diini oo magaalada Muqdisho lagu dilay Allah u naxariiste, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dilay wiil dhalinyaro ahaa isla markaasina deganaa xaafadda Soonka Dheer ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bile Cali Diini, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysta mootada ee loo yaqaano bajaajta. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka uu markii hore askariga soo qaaday kadib la sheegay inuu toogtay isaga oo mootada saaran. Wiilka bajaajlaha ahaa ee la dilay askariga oo waddada dhinaceeda taagnaa ayaa ka codsaday inuu qaado, waana uu qaaday, balse markii ay marayeen xaafadda Soona Key oo askariga rasaas ku furay, sidaasina uu ku dhintay darawalkii mootada waday, ayuu yiri qof goobjoog ahay. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in askarigii ka dambeeyey dilkaasi oo goobta ka baxsaday, waxaana meydka marxuumka meesha ka qaaday eheladiisa. Allaha u naxariistee, marxuum Bile Cali Diini ayaa ahaa aabba leh laba xaas, wuxuuna sidoo kale dukaan ku lahaa xaafadda Soona Key ee degmada Hodan. Ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa inta badan dilal u geysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku shaqaysata mootada bajaajka. Hase ahaatee, qaarkood way baxsadaan, qaarna waa la qabtaa.